بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكوسو دواد خضب دا ورك عالم كتي في قال سن حل لنا وحا ودور كرون شرير كيسو سرعي إسلام ركان هردع وها شركة كفر ميا مقالة لندن ما أنت كفر ميا مقالة مقدشو وزير كورفا فينت سومال لان وإذن كل الأجيري ودوميها حزب قودان إن عقلنا كهلا إذا مدى لقينا يا مقالة بو هدلين madaxweynaha maamulka ahlu sunna wal jamaaca oo isugu yeeray kulan looga hadlayo aayaha degmada guraceel odayaasha ku dhaqan degmadaasi qabaaladka dibadda warka kalsan tv xilligan waxaa ugu door karoon xamaas oo ogolaatay inay yeelato xukuumad ku meel gaar ah waddanka falastiin intaas waxay ahayeen daawadaal qodobadii warka caalamka tv ga kalsan ugu door karoona iminkana u diyaar garooba warkii fidsan shir heerkiisa uu sareeyo isla markaana hordhac u ah shirka ka furmaya magaalada London ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Cali Guuleed. Kulanka maanta ka furmay xarunta Xalane ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, qaramada midoobay, midooda Yurub, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Britain oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya David Cornell, xubno ka socday bulshada rayidka. kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdiraxmaan Ciinte oo hadda ah madaxa guddiga qabanqaabada shirka London, waxaana faahfaahin uu ka bixiyay qaabka uu shirka London u dhacayo. Sababtoo ah waxaa la sameeyey proses caalami ah oo ay tahay inaan soo marna ku khasbannay inaan soo marno proseskaas waa inaan dhammayna markaasaa lacagtina laga cafinaa. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobadan ugu muhiimsan oo aan London la tegayno. waxaa iyadana dhaqaalaha ku hoos jiro ahmiyad khaas leh in badan oo aad ganacsatadeena ka mid a waa fadhiyaan bangiyadeena iyo xawaaladaheena caqabadaha ka haysta ogtiin adduunka oo ah in ay bangiyadii xitaa loo furi laayo markay Mareykanka iyo weliba UK u badan iyo bangiyada inta ku yaala oo aan awoodin in ay wax lacag ku jiraan adduunka intiisa kale oo bangiyadii adduunka ka xiiran inta badan hadda waxay sii maraan bangi saddexaad ay sii maraan iyadana ajendo weyn noo tahay inaan horgeyno oo aan nidhaahno caqabadahan nalagu hayso noo sheega qaar waa ognahay. waxaa ka mid ah waxaana leeyahay war lacagahan Mareykanka Yurub laga soo diraayo cidda loo diraayo ma naqaanay leeyihi bangiyadii marka lacagta la dhexmasiina waxay leeyihiin war lacagta haddii shabaab qaata kahor annaga hadhow dowladda Mareykanka ama dowladda Ingiriiska annagay noo qabsanaysaa annaga marka qaybtii nagu aadanayd oo ah dadka inaan aqoonsi u samayno inaan soo saxno baa nalaga tagaa. geesta kale kulankan ayaa waxaa looga dooday qaabka uu noqon doono mustaqbalka Soomaaliya, qodobada lala hortegi doono shirweynaha London ka dhacayo, dib u eegista dastuurka, xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, iyo xoojinta dowlad wanaaga. waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay wadatashigaani waxaa isla lafagureen qaabka ugu habboon ee loo wajahayo. waxa ayna ka qaybgalayaasha kulankan ay su-aalo ku weydiiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta goobjoog ka ahaa kulanka. markii uu soo gabagaboobay kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay shirka London ka dhacayo. Hello everyone, I'm delighted to be here at the Mogadishu launch of the London Somalia Conference 2017. And this is a conference that we want to build a brighter future for all the people of Somalia. And we are looking forward to receiving the Somali delegation next week and working with them to deliver a really fantastic set of conclusions and commitments that will see Somalia build on the progress that's made in the past few years and achieve better security and better prospects for growing its economy and overcoming the drought that's currently afflicting the country. So we welcome everyone to London next week, and we are really looking forward to sitting down with the delegation and delivering a fantastic conference that will make a difference, a practical difference to the lives of all Somalis. Thank you very much. kulamadan ayaa lagu wadaa in lagu gaaro heshiisyo quseeyo iskaashi caalamiya ee Soomaaliya beesha caalamka, iyadoo shirka London la filayo inay ka soo qayb galaan wakiilo ka badan 50 dowladood oo daneeya arrimaha Soomaaliya. kulanka maanta ka furmay Muqdishana waxa uu hordhac u ahaa shirka lagu madlansan yahay inuu dhaco 11ka bishan magaalada London. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho. madaxweynaha maamulka ahlu sunna wal jamaaca ayaa isugu yeeray shir wadatashi ah odayaasha dhaqanka degmada Guraceel, shirkaas oo lagu horumarinayo degmada Guraceel. warkan waxaa dhuuse mareeb ka soo diray Cabdiraxmaan Cabdi Macalin Axmed.
kulankan oo aamisi weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira ururada haweenka, dhalinyarada, culimaadiinka, odayaasha dhaqanka, waxaana kulanka goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe. Kulanka oo dhammaantii isku saabsanaa xog wareysi iyo sida bulshada iyo maamulka ay si weyn isula saan qaadi karaan laysagana kaashan karo howlaha horyaalla bulshada iyo maamulka intaba ayaa si guulo ku dhammaaday. Marka uu soo idlaada kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah qaybaha kala duwanaa ee bulshada ee kulanka ka soo qayb galay oo ayagu kulanka soo dhaweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ah sideeda waxaan u malaynayaa Cali Mahdiya ugu horreeyey madaxweyne, Cabdiqaasim baa ku xigay, Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigay, Xasan Sheekh baa ku xigay, Farmaajo ugu dambeeyey. Geliga ay yihiinna isku halqaday raaca wax Soomaaliya ay la degi weyso daawo uga dhalan weysa war adiga ninkii kaa horreeyey wuxuu wax kuwadi waayey inaad inta ka fiirsato aad fikir kale oo uguba oo ummadda rabitaankeeda aad ku hogaamiso inaad iltimaada laga raba. Farmaajo ummaddu kacdoona kugu doorto, kacdoonba Soomaaliyada lagugu doorto meesha ku timi. Raggii Xasan Sheekh buubkiisa ahay oo aad meesha adugu ku soo caraysatay ama aad iska bedeli weysay adiga iyo ummadda Soomaaliya isku keentiri. Fariinta ay noo keeneen oo ah in dowlad goboleedka gobolada dhexe ay isku tashadaan shacabkooda. Waana soo dhaweynaynaa, mana dhalmari doono. Waxaan qaadanaynaa cid walba oo xaqirta maamul goboleedka gobolada dhexe ama shacabka gobolada dhexe inaanan ugu qaadanayn. Ra-iisul wasaare war baan kuu sheegayaa, shalaan lagu doortay dadkii ku doortoo kuu codeeya ayaan ka midnahay. Gobollada dhexe maamul kasta ayagaa dhisa, maamulaysa ayagu dhisina ma dhismo. Waxaan kuu sheegaynaa dadkaasa qola iskula xiri, indhahadna soo day annagana soo day. Gobollada dhexe ciidamadooda ciidan aan ahayn oo shabaabkaada uma jooga akoon oo billaahi isa jooga naagaha iyaga intaan tuutaa qaadanaa shabaab la dagaalna oo goobooda ugu tagnay. Hal nin oo dowladda ka tirsan shabaab ma aadi karo, taadacadowka maaha. Taskajib goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana uu goobta ka sheegay sida tan. Macnaha gobolada dhexe maamulka loo samaynahayo aanu ka wada hadalno oo laga heshiiyo wafdiga annagu aan soconay guddi buu iska qabtay. Waxaa la qabtay iyaguna guddi wasiiraha ay qabteen ee sagaal xubnood ka kooban. Guddiga wasiiraha waa wada fadhiisannay, annaga waxaan sheegnay mowqifkeegii annagoo raata raata ka dhignoo kala horumarinay. Kii koobaadaan u sheegnay waa la gasmarin runtii qiyaasa waxaa laga rabaa inay sida ugu biirisaan in dhaha dhigeen moogta. Annagaa su-aal weydiinay ajandahay noogu talagaleen, waxay wey noo sheegeen ajandahay noogu talagaleen inuu ahaa in ay annaga iyo ayag ka dhexdhexaadiyaan. Waxay dhexdhexaadiyaan mowqifkan qabnay inay qaadaan, waxay qabaan noo soo qaadaan. Markaan isku soo dhawaanana iskaaya hor keena annaga iyo raggii ka socday galmudu ka socday si aan meel wax iskula dhigno, ayaguna ay markhaati ka ahaadaan. Shaygii aan kuu shii weynana markaas ka bacdi dib loogu fiiriyo qorshuhu sidaasay ahaayeen. Afjandahay noo soo jeediyeen guddigii dowladda ka socday ee wasiirada iyo ku-xigeenada ahaa. Maalintii koowaad markii aanu la fariisanay ee ka hadalnay annagu inaanu diyaar u nahay midnimo hal dowladihii in laga sameeyo meeshan, aanna fitirsanayna xisaab oon rabna inaan xisaabtanno. Aan ka nidaamsoonnahay meelo badan baan u taabanay, aan uga nidaam roonnahay galmudug. Meelahaas aan taabanay annagoo sheegnay oo meelo masmuuqa oo la qaadan kara ay u arkeen in walaalaheen annaga nagu soo biiraan, aanu qayb ka noqdaan dowladda annagu aan meesha ku hayno, aanu iskugu nimaano. Gudabayntii waxaa kulankani soo afjaray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada iyo maamulka ay iskaashadaan, la iskana kaashado si loo horumar lahay deegaanka, si loogu guulaysto howlaha horyaalla maamulka iyo bulshada intaba. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waad ogtihiin idaacadahana waa ka maasheen ayagoo meesha arrintu marayso ayaa warbixin dowladda federaalka soo saartay, xafiiska arrimaha gudaha ka soo baxday, taasoo dhahaysa waa u fasaxan tihiin inaad samaysataan matalaba nin ra-iis idiin ah inaad samaysataan. Waxyaabahay nagula dodan waxaa ka mid ah nimankaana nin madaxa ma leh, marka nin madaxa inay samaystaan ha loo ogolaado. Nin madaxaho taladu ka go-do ma leh, marka hore xaad u keentaan haddaan tala ka go'inaan.
marki hore maxaad u keentan haddaan tala ka guuri marka alxamdu lilahi rabbi lcaalamiin markay iyaka u fasaxeen yaa waxaan u aragnay in kale qoqobkii tii hore ay martay inay tanuna qaadatay saas darteed aan waxaan nidhi annaguna deegaankeenni iyo dadkeenni yaan ku noqonayno baaga muddo uma aanaan imaan muddooyinka ugu dambeeyey degaanada uu ka arrimiyo maamulka gobollada dhexe waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga oo ay lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda sare ee maamulka ilaa heer degmo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Galgaduud. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal warar dheeraado ay noo soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha dunida. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo shalay soo gaaray magaalada Buu-Hoodle ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegay deegaano ka mida gobolka Cayn sida Xadhaadhan iyo deegaanka Suul joogtay ee gobolka Cayn isagoo halkaasi kormeer ku sameeyey mashaariic ay ka filisay Puntland waxaana kormeerkiisa ku weheliyey wafdi uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ciidan xildhibaano iyo wasiiro ka mida Puntland waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne bismillaahi raxmaan raxiim horta madaxweyne kusoo dhawow halkani waa degmada Xadhaadhan dadkii iyo odayaashii iyo kulli waa joogaan annaguna aad baan inta badan ugu iman jirray waa la shaqayn jirray waa kuwaas joogay waa in la weydiiyaayo shaqada dee sidii loo hayay qof walba waa in loo markhaati furaa cabdixakiin cabdillaahi xaaji cumar iyo waftiga ballaaran ee hogaaminayo waanu soo dhawaynaynaa wayna mahadsan yihiin annaguna si sharaf iyo mudnaan leh ayaan usoo dhawaynaynaa waxaan indhaindhaynaynay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanku baanu u nimi waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhawaynta ballaaran inaad qirteen siyaasiyiintu waa un timaadaaye kuwii wax ballan qaaday inay yimaadeen oo dhiseen waana Puntland waxyaabahaasi aad ka hadasheen waxay ahayd waxyaabaha yacni magaalo kastoo aanu tagno iyo odayaasha iyo mas-uuliyiintuba ay ka hadlayeenoo waa dhinaca caafimaadka ta caafimaadka dee waana inoo ducaynay ilaahayna waa inaga aqbalaya sidaa darteed hoose waa noo dhisan yahay dhexe hanoo loogu daro labada arday ee labada galaas kale ah ee dhabarka isu jeedinaya ee nin walba sabuuradda ka kale ka looga yeedhinaya dhegaha ku maqlaya hana looga bedelo marka hadba wixii aynu qabsan karna inaynu qabsanno haddaynu deegaanka nahay iyo dowladda Puntland iyo wixii kale niman kale yidhahda soomaaliya federaalka waa insha allah waa gaadhsiinaynaa wixii la awoodana waa la samaynaya axmed maxamed nadiif kalsan tv Buu-Hoodle xildhibaan Saleebaan Cali oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Soomaaliland ayaa isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha wakiilada xilli dhowaan la filayo in doorashada madaxtinimo ay ka qabsoonto Soomaaliland warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Koore oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doorto gobolka Sool ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo la filayo inuu dhowaan banneeyo guddoomiyaha haatan ee golahaasi hogaamiya Cabdiraxmaan Maxamed Ciro munaasibadda ku dhawaaqista musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada iyo xildhibaanada xukuumadda ugu jira gobollada Sool, Zanaag iyo Buu-Hoodle kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay taageersan yihiin musharaxa waxaa sidoo kale iyaguna goobtaasi ku sugnaa cuqaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada ka soo jeeda deegaanadaasi kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay taageersan yihiin musharax Saleebaan Cali Koore ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hankiisa goobtaasi ka shaaciyey xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Koore waxaanu yidhi qof waliba waxa uu Soomaalilan u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdullaahi inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland dhagan kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha gaashaandhigga khayraadka biyaha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurti ee Soomaaliland kuwaasi oo xusay inay garab taagan yihiin in mudane Saleebaan Cali Yuusuf Koore uu qabto xilka jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddaba kursigan aan weli kollay bannaanaan ee golaha wakiilada loona qoonteeyey
sida imika muuqato la garto la yiraahdo nimankii kursigu ka lubay kursiga ha loo celiyo dadkii ay ku hadleen waan cod qofku jeebka kaga soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo mid aan ahayn cod wax taray oo basaacatana la hadlaaga xabadda la cido ka qiimo badan baa la sheegay codkaasaan boqolkii boqol aniguna raacsana waa sharaxan yahay cid kaloo application hadda soo dhiibatay oo meesha kasoo jeeda oo wax doonaysana maanaan aragno manayoon ilaalkaa mabdayga cadeeyo weeye qaar baa lahaa war wasiirku talo waa soo daayay miyaana noo imanayn waan imanayay shir baan soo galay taageeradayduna waa boqolkiiba boqol weeye ugu dambeyn waxa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka iyo aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanadaasi kuwaasi uu dhammaantood jegay inay taageersan yihiin musharax saleebaan cali yuusuf koore waxaanay xukuumadda somaliland ugu baaqeen iyo xisbiga kulmiye inay ku garab galaan xildhibaanka sidau u qaban lahaa booska guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland intani halkan waxay isugu timi inay doorto saleebaan yuusuf cali oo aan u arko inuu yahay nin ka soo bixi kara oo dhal madaxeeda oo gole iyo guurtiba soo fadhiyey marka anigu waxaan la codahay cuqaashii waxaanu ka baraynaa mowqifka halkan aanu isugu nimi ee saleebaan shaacintiisa in ilaahay noo aqbalo oo uu jannada aanu doonayno ilaahay noogu simo halkan maanta goobta waxaanu isugu nimi soo bandhigidda ama ilaaminta musharaxnimada saleebaan yuusuf cali koore waa ku soo dhaweynaynaa haddaanu beesha nahay waana ku wadanaa in lagu taageero musharax saleebaan oo u taagan insha allahu tacaalaa ra-iisul baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheegaa haddii lagu sheegana buuxinta booska jagada guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland oo la filayo inuu dhowaan ka dego cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa shaaciyahankooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland waana xurdanka ugu adag ee booskan u dhexeeya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada sool sanaag iyo buhoodle cabdiraxmaan carab daawud tvga caalamiga kalsan magaalada hargeysa kumishinka doorashooyinka somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka saaxil halkaas oo ay ka socoto sanaadiiqda doorashada madaxtinimo ee somaliland warkan waxaa hargeysa ka soo diray sadiiq carab saleebaan iyadoo maalintii afaraad ka socotay guud ahaan gobolka saaxil qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa maanta komishinka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somaliland ay kormeer iyo indhaindhayn ku tegeen degmooyinka mandheere shiikh iyo laascile iyo tuulooyinka hoos yimaada taas ay ka socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha mas-uuliyiintan ayaa ahaa mid ay kormeerkoodani ugu kuurgelayeen sida habsamid leh uga socoto shaqada qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka waxaanu fursad u helnay komishinaradeedii joognay saddexda ahayd in aanu saddex caag u kala baxno maanta si aan u soo kormeerro debedaha ama tuulooyinka berbera iyo degmada berbera iyo degmada sheekh tuulooyinka ay ka soconayso kaarbixintu sidaanu ugu kuurgallo ama xoogaal ugu noqonno siday hawsha uga soconaysa degmada laasciili magaalo madaxdeedii oo laascilaah marka waxaan taganahay iskuulkii waa goobtii kaadhbixinta laga shaqaynayay hadda waa aragtaa degmada waa aragtaana waa degmo ballaadhan weeyaan innamada shaqada hayaana si fiican bay shaqadoodii u hayaan ciidanka meesha jooga shaqadoodii si fiican bay u hayaan degmada maamulkeeduna si fiican bay ula shaqaynayaan halwanada halkan jooga aanu joognaa waxa weeye degmada berbera meesha la yidhaahdo makhaayadda inanta ayaanu iminka u dambaynay waa goobtii lixaad shanaad ee aanu soo marro goobo kaleeto oo sheekhabdaal iyo lafaruug iyo dhulkaasoo dhanna waanu soo marray iyadana waxaanu soo marray mandheera qudheeda waanu u baydhnay oo waanu soo marray waxaanu eegaynay sida habka kaar qaybintu ay u socoto annaga qodadeeda commissionka anigiyo maxamed ismaaciil iyo maxamed cabdulaahi oo isna ka socday ah xisbiga wadani xogayaheeda
oo isaguna komishanka qaybta la shaqeysa ee xisbiyada ka wakiilka xisbiga wadani ka wakiila ee nala shaqeeya. Waxaan joognaa degmada Sheekh, waa goob ka mid a goobihii lagu bixinayay kaararka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaan soo kormeernay dhowr goobood oo ka socda guud ahaan gobolka Saaxil, oo qaaray hoos imanayaan degmada Berbera, qaaray hoos imanayaan degmada Sheekh. Aragnay shaqo aad iyo aad u fiican oo ka socota gobolka Saaxil labadiisa degmada. Dadweynuhu way qaadanayaan kaararka, shaqaalaha ka shaqaynaya goobuhuna waxay runtii shaqaale aad iyo aad ugu filan shaqada oo ku fiican, dadkana u khidmaynaya. Waxa kaliya oo jira aanu ka maqlay cabasho ah dadkii abaarihii awadeed inay ka guureen degaamadii ku dhowaa degmada Sheekh. Runtii komishinka qaranka iyo shaqaalahooduba dad runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan howlahooda ka muuqdaan. Cid walba wixii uu tabcadun ku helaaye komishinka qaranku runtii Allah ka abaali hawl badan waa soo qabteen. Shaqaalahoodii noocoodun bay noqdeen ama ha ahaadaan kuwa goobaha jooga ama kuwa madaxda ha ahaadaan, runtii waxaan ku soo aragnay dad hawshii loo igmaray si wanaagsan. Diiq Carabti Leeban, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera. Wasiirka warfaafinta Soomaaliland ayaa eedeyn kulul u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, dhinaca kalena waxa uu ka hadlay ciidamada la geenaya magaalada Buuhodle. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdiraxmaan Axmed Mahdi. Jiirkan jaraa'id uu ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiir Cadaani xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay inay xukuumadda Soomaaliland joojisay gebi ahaanba munaasabaddii dabaaldegga ay dhiinmayga. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aamiyey in ay tiinmay dabaaldegeedii iyo bukhaan bukhii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sanadooda lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaal degi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimada tahay, ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hadday qurbajooga tahay meel kasta ay joogaan, inay sanadkan kuntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fikiraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaaraan ururin aynu dadkeena abaaruhu ka maxaan ku dhahday soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahday la wadaagno. Dad badan baa jira oo xoolihii ka baxeen, hadday xooli iibis tahay waynu dadka dib u xoolaynayno iyo hadday tahay sidii loo daryeeli lahaa intaba. Sidoo kale waxa uu wasiirku eedeymo kulul usoo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaa wax laga xishooda ah in Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka tirsan xisbiga Wadani, horena uu ahaan jiray wasiirka madaxtooyada, uu sheegtay fagaarayaal inuu kaga faano inuu isagu lahaa waxqabadadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fuliyey, sida dhismaha wadooyinka faraha badan ee ay ugu horeysa wadada Ceergaabo iyo Buraais ku xidha oo qaarna la dhammaystiray kuwo kalena weli socdaan, taasna loo dhammaystiri doono. Su-aashu waxay imanaysaa, waa hadalku uu noqonaya haddaad xirsi aad waxqabad kaa lahayd ama horumarka damuu ku raaco, waa taa isagoo sidii u socda meel walba ay kasii fiicnaatay markaad adigu xilka haysay, wadooyinkuna kasii tirabatee, fulintooda iyo socodkooduna
marka la isugu yaa saadiga iyo kamaanta jooga aan isu dhowin maxay isu taagi waayeen dadku haddii ninka wax qabanayay tahay maray warbaahinta wax ka weydiisay ciidamo la keenay magaalada buu hoodlay waxay xukuumad ahaan kala socdaan ayaa waxa uu ku jawaabay wallahi waxaan u aragnaa qolyahanu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo Soomaalina way siqaanay ciidankii Afrika ugu xoog weynaa ee Maxamed Siyaad Barre uu hoggaaminayay Soomaaliya markuu hoggaaminayay ee Soomaaliland la dagaalantay cidda burburisay horta waa Soomaaliland wey ragga maanta Soomaaliya ka taliyana ha ku cibro qaataan baan leeyahay annagu waxaanu nahay dowlad iyo dad doonaya inay nabadgelyo kula noolaadaan jaararka waxaan ku leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan laakiin waxaa naga go'an oo ballan qaada inaanan xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland cidna uga daba fadhiisanayn ciidan ragga soo arkay raggii wada way joogaan way nool yihiin nabadda ka taliyaan u leenahay tiina idin ka baxan ciidan inaad geysaan oo dalka nabadiisa sultaane jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudahooda iyo dalkooda way sugayaa fariintaas waxaan u direynaa madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaarahaan u direynaa ummadda Soomaaliya ku nool baan u direynaa walaal waxaan doonaynaa dad jaara oo saaxiib leh aanu noqono haddii aad ka soo xadgudubtaan oo aad soo dhaaftaan oo aad sidaan xagardaameeya ama ku soo duula qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa hubaala inaad sidii kuwa hore ugu fashilmeen mid ka xun aad ugu fashilmi doontaa Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa iminkana waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal warar dheeraad oo ay noo soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha dunida mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay xadhigga saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa madaxa ololaha xogayaha duulista iyo sidoo kale kaaliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa madaxweynaha xisbigaasi oo sii wada jira warbaahinta ugu la hadlay xafiiskooda ayaa xukuumadda Soomaaliland ku dhalilay xadhigga mas-uuliyiintaasi waxaana sidoo kale eedeymo kala duwan u soo jeediyeen ciidamada booliska Soomaaliland iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka dalka muddo bil ku dhow waxaa xidhan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo sifaha loo qabtayna aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee garsoorku xalaaliyey sharcigu wuxuu dhigayaa muddada rumaanka qofka lagu hayn karo oo aan ka badnayn 24 saacadood waxayna hadda ku xidhan yihiin muddo bil ah iyadoo aan wax xukun aanay ku dhicin waxaan markaa guddoomiyaha maxkamadda sare weydiinayaa oo ay ka farcamaan dhammaan maxkamadaha jamhuuriyadda Soomaaliland booliska waxba oran mayno waa dad amar la falo oo ay faraan xukuumaddu laakiin ciddii u dhaxayn lahayd waa garsoorka oo dhex u ahaan lahayd sharci dejinta iyo fulinta iyo axsaabta iyo shacabka Soomaaliland aadan xaaji cali waxaan weydiin lahaa ma cadaalad baa in xisbi qaran oo doorasho u tartamaya oo xilligii siisankii doorashada taagan mas-uuliyiintiisa maalin kasta iyagoo aan fal dembiya gacanta kula jirin jeelasha lagu guro oo muddo bila ah ay ku jiraan run ahaantii waxaa jira dadyo fara badan oo dhibaato iyo tacadi fara badan ay ka haysto dhinaca garsoorka iyo maxaan idhaahdaayay xagga iyo bileeska ee saldhigyadaba kuwaasi oola cid u hadasha ama maxay heetoolay fariintooda gudbisa sababtuna wax kale ma ahe yacni dadka codkoodu ma muuqdo kuwan imika aan u hadlaynay xisbiga wadani ka tirsani waa dad fariintooda la gudbin karo oo institution sharciya oo u hadla ka turjumo maalintii dhawaatoona markii dacwada la furay kiiska maxkamadda saxaafaddu la goobjoog bay ahayd oo waxay ahayd maxkamad furan waxaa halkaa la keenay laba dacwadood oo jaban nin askariya oo si bubliga intu dres iyo calanka kulmiye u soo qaatay magaalada Manchester xaflad kaga qayb galay ayaa ciidanka ku been abuur uga sameysay baa lagu soo eedeeyey Maxamed Sadiiq guddoomiyaha garabka dhalinyarada waxaa kaloo lagu eedeeyey inaad kicin iyo abaabul dadweyne idinkoo weliba yidhi ku yidhi saxaafadda waxaa halkan ka dhacaya ka duuba inamadu wax kale kamay hadal waxay ka hadleen hal qodob buu ahaa wadadii ay dawladda hoose ka sameysay sekada xasan rakuub dhinaceeda koonfureed ee u socotay maxkamadaha ku baxaysay ayaa deerarkii tembereeriga ahaa halkaas ka dhisnaa qaar la dumiyey qaarna laga tagay kuwa la dumiyey waxaa ku jiray xaruntii gobolka xafiiska kulmiyey saxaafaddu ha tagto ha soo eegto ha soo duubto uu diirkii u yaala kii shicibkii ku xigina waa la dumiyey in guddi madax bannaan loo saaro oo guddida cadaaladda ee baarlamaanka guddi hoosaadka dastuurku inay saldhigyada tagaan oo ay soo eegaan dadka u xidhan ku xidhan sharci darrada inay soo eegaan
hay'adaha xuquuqul insaanka ee madaniga ee wadanka iyo kuwa caalamigaana waxaan ugu baaqanaa inay saldhigyada tagaan. Hore waxay guddi muxuu ahaa ururka looyarada Soomaaliland iyo hay'adda xuquuqul insaanka ee Soomaaliland waxay u soo jeedeen dib u habeyn in distoorka lagu sameeyo booliska. Waxaanu ka xunnahay, boqolkiiba boqol ka xunnahay, in xeerkii dib u habeynka booliska dib loo soo celiyey oo aanu baasgaroobin oo madaxweyne ku-xigeenka uu soo celiyey isagoo madaxweyne siya madaxweyne oo ka maqan. Arrintaasina runtii warwar weyn bay nagu haysaa, waayo xeerka cusub wuxuu ka hadlayay in dib u habeyn booliska lagu sameeyo, in arrimaha wax kabedel lagu sameeyaa buu ka hadlayay. Taana iyadana waanu ka xunnahay. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa in guddi madax bannaan loo saaro culimaadiinka iyo dadka kale reer Soomaaliland ee jecel nabadda iyo wadajirkana. Waxaanu ugu baaqaynaa in arrimahan meel iska taagaan ka socda wadanka sharciga uu burburay. Waxay og tihiin dad badan oo maxkamaduhu sii daayeen inuu booliisku qabsaday. Waxaa ka mid ahaa masalan maxamed baasha ka mid ahaa, maxkamaddu way sii daysay booliiska laakiin ku dhegay. Inan kaloo isna Yuusuf la yidhaahaa baa jiray kiis kale, way sii daayeen maxkamaduhu booliiska iska qabsaday. Marka waxaad moodda sharcigii iyo kala dambeyntii inay meesha kasii lumayso. Cabdiraxmaan Ardow, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa. Deeq isugu jirta raashin iyo baco ayaa la gaarsiiyey dadka kasoo barakacay abaaraha qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Raashinka ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii dhawaan kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada degmada Xamarweyne ayaa maanta waxay gaarsiiyeen deeq isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid dadka kasoo barakacay qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. mid ka mid ah dhallinyarada degmada Xamarweyne ee maanta deeqda raashinka gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka deeqdan ay kasoo aruuriyeen iyo maanta cidda ay siiyeen. Degmada Rift Valley, gaar ahaan kaamka Yaqle, walaalaha muslimiinta ee ku nool dalka Shiinaha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta raashin aan ugu qaybinaa halkan dadkii kasoo barakacay degmada Baydhaba ee gobolka Bay. Aad u mahadsan yahay Asheekh Ramadaan aladiina qad wukuluu Abu Cabdullaahi Soomaal tanfiid wajirta Islaamiya ee gobolka Maxaabiga Bay Soomaal Almowga madiinata Baydhaba Maxaabiga Bay Soomaal. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha May 2017, waxaan halkan ugu qaybinaynaa raashinkii sharafta leh loo soo dhiibay oo gurmadku noo soo dhiibay. Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey anagoo ah turweynaha Alshanshi in deeq naga soo gaartay wadanka Shiinaha, gaar ahaan muslimiinta ku nool, aan u qaybino walaalayna kasoo barakacay degmada Baay Bakool. Waxaan qaybinayno Ilaahay noo suurtageliyey walaalaha kale muslimiinta. Waxaan ka codsanaynaa inay ayagana ay kusoo daydaan sida walaalahooda hadda deeq soo dhiibtay kale, inay ayagana.首先想对中国兄弟感谢你们的帮助。我们今天在这个原子里有100多个人的干旱影响的受害者，有100多个家庭不是人，我们中国来的经济粮食援助都
اسماعيل حاجه عبد الله كالسن تي في مقدشو وهكاك دا ودال امكنا واحد كسو دباتان حبنت عيارها وركا تي في كالسن ويدين كاغي ايمان اسا مغالدا نيروبي دالكا كينيا السلام الله عليكم كلن وعن مركله دا ودال كسو دبات حبنت عيارها وركا كالسن تي في ودين كاغي ايمان استوديو كلي هي مغالدا نيروبي qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida mid kamida kulamada tartanka xiisaha badan la UEFA Champions League qaarada Yurub oo caaw la ciyaarayo kooxaha Atletico Madrid iyo Real Madrid oo isaga hor imaanayaan kulanka Madrid derby kaga Vicente Calderon tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League qaarada Yurub ayaa caaw la ciyaari doona kulan kamida waana kan ay inta badan dadka xiiseeya ciyaarta kubada cagta sida weyn u la socda tartankan ay isha ku hayn doonaan caadiyan waa kulan loogu yeero Madrid derby oo ay alaabay isaga hor imaadaan labada kooxood ee ugu qowda weyn caasimadda Madrid isla markaana halka horyaal La Liga ee Spain ka wada tirsan kagida Vicente Calderon waxay caawo marti gelinaysaa kulankeedii ugu dambeeyay ciyaaraha Champions League Europe maadaama ay kooxda Atletico Madrid wado qorshe ay kaga hayaamayso marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan gabaabsiga ah kooxa Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa caawo isaga hor imaan doonaan kulanka Madrid derby waana ciyaar ka tirsan wareega fardhamaadka tartanka Champions League Europe lugtiisa hore ma sahlana in saadaal degdeg ah laga sii bixiyo kulankan marka loo eego qaab ciyaareedka labada naadi iyo qaab ciyaareedyadii looga bartay kulamadii ay hore isaga hor imaadeen walaw kooxda boqortooyada waa Real ee xagagan 4 dhibcood ka tirsatay Atletico labadii kulan ee tartanka Spanishka Cristiano Ronaldo wacdara ka dhigay kulankii u dambeeyay oo ay kooxdiisu martay ku noqotay garoonka Vicente Calderon waxaana ahaa xidig yaabinka la hoyday kubadii lagu ciyaarayay kadib markii uu 3 goor shabaqa kubada soo taabsiyay si kastaba kulankan labadan kooxood ma ahan mid sahlan tababaraha Real Madrid Zinedine Zidane ayaa caawa waayay kulankan weeraryahankiisa qaranka Wales Gareth Bale oo dhaawacay sidoo kale daafaca qaranka Portugal Pepe balse waxaa laga yaabaa in kulankan caawa uu fursad muuqda siiyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada kaydka naadiga oo iyagu dhalatus mugweyn leh ka sameeyeen kulamadii ay dhawaanta nasiibka u yeesheen inay ka soo muuqdaan dhanka kooxda martida loo yahay Atletico Madridna waxaa kulankan iyaguna ka maqnaan doonaan xidigo dhowr ah oo ugu horeeyaan daafacyada Juan Fran iyo Julio Fernandez balse dhanka weerarka kooxdan waxaa ku diyaara labada wiil ee isfahmay xilli ciyaareedkan Antonio Griezmann iyo waliba Kevin Gamero Zlatan Ibrahimovic weeraryahanka naadiga Manchester United oo maray qalin lagu guuleystay iyo wakiilka ciyaaryahankan oo ka hadlay mustaqbalka guud ee xirfadda kubadda cagta 35 jirkan u dhashay qaranka Sweden weeraryahanka naadiga reer England ee Manchester United Zlatan Ibrahimovic ayaa maray qalin lagu guuleystay sida uu xaqiijiyay saacadii la soo dhaafay wakiilka u qaabilsan dhanka iibgeynta xidigan Ibrahimovic ayaa ku dhaawacmay intii ay socotay kulankii ay kooxdiisa Man United guusha kaga gaadhay dhigeeda Anderlecht kulan ka tirsan tartanka Europa League dhaawaca 35 jirkan ayaana walaac xoogan laga muujiyay xilli la isla dhexmaray inuu sanba gabi ahaanba dib ugu soo laaban doono xirfadda kubadda cagta maadaama soo kabashada dhaawacan lagu qiyaasay muddo ka badan 8 bilood balse wakiilka ciyaaryahankan Mino Raiola oo war qoraal ah ka soo saaray xaalka ciyaaryahankan ayaa sheegay in Zlatan uu maray qalliin dhanka jilibka ah isla markaana lagu guuleystay wuxuu sidoo kale Raiola sheegay in dhaawacani uusan ciyaaryahanku ka dhigi doonin mid gabi ahaanba ka saaraya garoomada kubadda cagta Zlatan Ibrahimovic waxa uu maray qalliin lagu guuleystay oo dhanka lowga ah si dhammaystiran ayuuna uga soo kabsan doonaa mana la dhibtoonayo dhaawacan waayihiisa ciyaareed ayuu yiri Raiola oo ah wakiilka u qaabilsan ciyaaryahankan dhanka iibinta isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay inaysan jiri doonin wax wareysi ah oo lala yeelan doona Ibrahimovic iyo xitaa dhaqaatiirta ku howlan baxnaanadiisa ilaa iyo inta ciyaaryahanku si wacan uga soo kaban doono baaqina uu ku sii ahaan doono xarunta qalliinka lagu sameeyey ciyaaryahankii hore qaranka Sweden ayaa u muuqda mid uu soo adlaaday waayihiisii Old Trafford maadaama heshiiskii uu kula jiray kooxdan Man United uu ku egyahay xilli ciyaareedkan isagoo aan weli wax heshiis kordhin ah uusan la gaarin kooxda United oo uu bilaabay xilli ciyaareedkan uga yimid dhanka iyo nadiga Paris Saint-Germain ee horyaalka waddanka Faransiiska Philippe Coutinho ku dhaawacmay kulankii ay kooxdiisa guusha muhiimka ah ka gaareen habeenkii xalay ahaa nadiga Watford iyo tababare Jurgen Klopp oo ka warbixiyay xalka dhaawaca ciyaaryahankan kooxda Liverpool ayaa la timid guul ay u baahnayd maadaama ay loolan adag ugu jirtay sidii ay uga mid noqon lahayd kooxaha xilli ciyaareedka dambe u matali doona horyaalka Ingiriiska tartanka qaarada Europe ee UEFA Champions League waxa ay marti u ahaayeen kooxda Watford kulan ka tirsan kulamadii toddobaadkan horyaalka Premier League Ingiriiska waxaana ay kala soo laabteen 3 dhibcood oo ay aadka ugu baahnaayeen iyagoo ku soo adkaaday gool qura kaasoo xaqiiqdii noqon kara mid uu ciyaaryahanka qaranka Jarmalka Emre Can uu ugu tartami karo golasha ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan horyaalka
horyaalka ingiriiska balse kooxda uu laaliyo tababare jagan club ayaa dhibaato soo food saartay intii lagu guda jiray rubuc saacii hore ee ciyaarta kadib markii uu ka dhaawacmay kubad qaabiyahooda qaranka braziil filipe coutinho islamarkaana xanuun dartii garoonka loogaga saaray laguna bedelay adam lallana oo isaguna kasoo kabtay dhaawac uu la maqnaa 10 March coutinho ayuu dhaawacni kasoo gaaray lugta midig wuxuuna u muuqday mid cabsi weyn ku abuurtay tababare jagan club iyo weliba dhammaanba taageerayaasha naadigan maadaama xidigani ka mid yahay laf dhabarka kooxda cascaska club oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ku adkaystay in dhaawaca 24 jirkani aanu ahayn mid sidaa u sii liita balse uusan awood u yeelan karin inuu sii quman u cayaaro waqti xaadirkan waxa uu qabaa dhaawac lugta waxaan rajaynayaa in uusan ahayn mid halisa laakiin dabcan waa xanuun dhab ahaantii fursad uma heli karin in uu sii wato ciyaarta qof walba ayaa arki karay aad buu iskugu dayay balse fursad ma uu helin ayuu club u sheegay saxafiyiinta ciyaarta kadib si kastaba coutinho ayaa isaguna ciyaarta kadib bartiisa instagram-ka kusoo bandhigay sawir la socda qoraal uu niyadda ugu dejinayo jamaahiirta kooxdiisa isagoo u mahad celinaya ayuu haddana sii raaciyo qoraal ah ma ahan halis uu ula jeedo dhaawaca kasoo gaaray ciyaartii xalay liverpool ayaa haatan kaalinta saddexaad ee dhanka kala sarreynta tartanka premier league ingiriiska kaga jirta waxaana u haarsan 3 kulan oo qura oo dheeriya ugu dambeyntiina qaar ka mid a wargeysyada yurub iyo waxyaabihii ay ka qoreen suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada xilli fasal ciyaareedku uu sii idlaanayo horyaalada kala duwan ee qaaradda yurub ayaa guda gelayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey xilli ciyaareedka 2016-2017 waxayna koox walba isku diyaarinaysaa inay isku shaandhayn dhanka ciyaaryahanada tababarayaasha iyo shaqaalaha koox ahaaneedba ku samayso si xagaaga dambe u dardargeliso tartamada kala duwan ee la qaban doono waxaa jira kooxo dhowra oo doonayaan amaba shaaciyeen in ay iska fasaxayaan qaar ka mid a xidigahooda naadiga reer faranse ee paris saint germain ayaa sheegtay inay waddo qorshe ay isaga iibinayso ciyaaryahano ay ka mid yihiin xidigii hore naadiga real madrid jesse rodriguez lucas moura iyo weliba hatem ben arfa isla markaana beddelkooda uu aragta ishana la raacisa ciyaaryahano ay ka mid yihiin weeraryahanka naadiga arsenal alexis sanchez iyo timao bakayoko oo isaguna u ciyaara naadiga as monaco kooxda chelsea ayaa iyaduna laga yaabaa inay iska iibiso daaficeeda midig ee azibiliqueta halka kooxda reer sbain ee barcelona iyaduna bartilmeedkeeda koowaad ay ka dhiganayso xilli ciyaareedka dambe daafica naadiga arsenal hector bellerin oo ay muddo fog baadigoob ugu jirtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee naadiga arsenal mascuud ozil ayaa isaguna lasoo sheegayaa inuusan niyad wanaagsan ku haysanin kooxda ganas iyo guud ahaanba gegida imarat maadaama rajada uu soo bixitaanka xagaaga dambe tartanka champions leaga yurub uu mugdi weyn u soo galay xilli ciyaaryahanka uu xiiseynayo inuu kasoo muuqdo tartankaasi aadka u xiisaha badan waxaana dalabkii ugu dambeeyey kasoo gudbisay kooxda reer turki ee fenerbahce oo ka ciyaarta horyaalka turkiga walow dhowr kooxood oo iyaguna ka ciyaara horyaalka sari-eeda talyaaniga ee xiiseynayaan saxiixa ozil ugu dambeyna naadiga real madrid ayaa iyaduna laga yaabaa inay iska fasaxdo qaar ka mid a xidigeeda oo ugu horeeyo amaba ay ugu horeeyaan pepe iyo weliba fabio contrao oo labaduba ah daaficyo aan boos joogtaha ka haysan kooxda waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegay in karim benzema ama alvaro morata uu midkood isaga walaali doono gegida bernabeu waxaana isha ku hayaan kooxaha chelsea iyo arsenal real ayaa iyaduna weli aan ka quusanin soo xirigelinta goolhayaha man united david de gea halka xidigii hore inter milan una ciyaara naadiga real madrid mateo kovacic isna looga gacan haatinayo horyaalka serie eeda talyaaniga gaar ahaana naadiyada reer milano guud ahaana daawadeyaal waxaan inta kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka kalsan t v oo idinkaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada nairobi islamarkaana halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah ilyaas cabduqaadir jimcaal ilyaas lafoole tan iyo intan xubin middan lamida dib ugu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo halka warkaas aad kala socotaan daawadeyaal waa t v-ga kalsan xaruntiisa magaalada muqdisho iminkana akhbaraadka dibadda ururka xamaas oo ogolaaday in ay dowlad rasmi ah yeelan karto waddanka falastiin ururka xamaas ayaa sheegay in hadda ay doonayaan inuu aqbalo xukuumad ku meel gaar ah oo falastiin a yeelato laakiin waxay diidan yihiin jiritaanka israa'iil saraakiisha xamaas ayaa waxay tilaabadan ku tilmaameen dabcin ay ku sameynayaan siyaasadda laakiin israa'iil ayaa arrintaasi ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin oo ay ugu gol leeyihiin inay ku marin habaabiyaan adduunka xamaas ururka ugu weynaa iskaga soo horjeedaan siyaasadda ee fatax ayaa sheegay in xamaas uu ku soo dhacay jidkii waafaqsanaa siyaasadooda hogaamiyaha kooxda xamaas khaalid meshal ayaa taladani kaga dhawaaqay magaalada dooxa fawaas ayaa intaasi raaciyay fariintan ee xamaas ay direyso inay tahay inaysan urur xagjir ah sidoo kalena ay necab yihiin yuhuudda balse ay u dagaalamayaan sidii ay mar un u heli lahaayeen dowlad caadil ah u ka hirgasha waddanka falastiin
guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad kala socoteen TV-ga Kalsan. Halka ayuu ku egyahay. Marka waxaa idin akhrinaya anigu ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Tani intaa dib dambe ugu kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sida ayuu nabad.